waxaan ku dhex jirnaa weli casharadeenni waan ku dhex jirnaa waxaana la siiyey head 7th power of x plus 4.9th power of x equal over 7th power of x equal 8 valid waxaan dhahayaa marka 7th power of x plus 7 square bay iga timid 4.9 waxa weeye waa 7 times 7 marka waa 7 square the power of x waan dhahayaa marka over 7th power of x equal 8 kabacdi waxaan dhahayaa 7th power of plus 7th power of x times 7th power of x labaan ka kala dhigtay over 7th power of x equal 8 kabacdi waxaan dhahayaa 7th power of x bil baan furanayaa waxaan dhahayaa 1 plus 7th power of x over 7th power of x equal 8 maxaa yeelay waa halka iga timid waan factorize waan isireeyay waa meesha iga timid marka waxaan dhahayaa 7th power of x iyo 7th power of x baan isla saarayaa ka korkiya kan hoosta maxaa haystaa marka waa 1 plus 7th power of x 1 plus 7th power of x equal 8 kabacdi harshana aan wareejinaya 8 kaan u keenaya marka waxaan dhahayaa 7th power of x 8 ka iga jar hal waa 7 marka maxaan helay 7th power of x equal 7 7 iyo 7 baan isla saarayaa x maxaan helay 1 baan helay waad fantaan umaleynayaa waa real maths prefect iskuloon leh insha allah xisaab waad ka baran doontaa xaggan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.